Dib u dhac ayaa mar kale waxa uu ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha dagmaamulka Galmudug kaasi oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tuuxow oo magaaladaasi jooga ayaan ka wareysanay. Maxamed, waa mahadsan tahay. Xubno ka mid ah guddiga oo aan xiriir la sameeyey waxay xaqiijiyeen shirkii ka furmi lahaa Dhuusamareeb berri uu dib u dhacay, iyagoona sababta aan ii sheegina oo dib ugu dhacay shirka. Waxay intaa ku dareen in guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiow uu maanta ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb isaga oo looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan dabcan maanta soo gaaray magaalada erga ka qayb galaysa shirkaasi, inkastoo beelihii qaarkood ergooyinkoodii ay dhiman yihiin sida ay noo sheegeen xubno ka mid a guddigu. Magaaladana si weyn baa loogu diyaar garoobay oo shirkaasi in lagu qabto iyo sidoo kaleeto dadka in lasoo dhaweeyo ayaa maamulka iyo sidoo kaleeto shacabku ay maalmaha ugu dambeeyey ay ka shirayeen. Marka arrintaas ayaa soo korotay oo xubno ka mid a guddigu ay goor dhow iyo xaqiijiyeen. Waayahay maxamed, magaalada waa aad ku sugan tahay, goobaha muhiimka ee qabanqaabada ay ka socotana dabcan il gooni baad ku haysay. Dib u dhacan ma waxaa la oran karaa waxa ay ku timid arrimo farsamo oo guddiga xaggiisa, tusaale goobihii loogu talagalay in ergooyinkan la geeyo halkii shirka lagu qaban lahaa, iyo qabanqaabadii guud bay ka socotaa, mise guddiga iyaga ayaa go'aansaday inay dib u dhigaa shirkan? Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii wax khilaafaad ah iyo sidoo kale wax dhibaata ah oo hadda ka jira shirkaasi qabsoomidiisa Dhuusamareeb guddigu ima aysan sheegin, laakiin keliya waxay ii sheegeen in shirkii uu dib u dhacay berritoolana markii lagu ballansanaa uu ka dib dhacay. Sababta oo aan weydiiyey xubno ka mid a guddigu waxay ii sheegeen in bilaa sabab la-aan ay iyagu markaasi ay ilaa iyo iminka faahfaahin ay iga sii la-yihiin oo ay dib kasoo sheegi doonaan. Marka meelihii ergadii degi lahayd waa la diyaariyey sida ay ii sheegeen xubno ka mid a guddiga, oo maalmahan oo dambe magaalada ayaa waxaa laga dareemaya diyaar garow ku aadan sidii dadka martida ah ee ergada ay imaanaya loo soo dhaweyn lahaa, iyadoona meelo kala duwan oo xarumaha Dhuusamareeb ku yaalla dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhistay oo la dayactiray oo maamulku ku shaqeeyo la dayactiray, isla markaana la gogolay sidii dadkaasi loogu soo dhaweyn lahaa. Marka waxay ii sheegeen in shirku uu berri dhacay, sababtana ay dib kasoo sheegi doonaan. Maxamed, diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Afrikom oo sida la sheegay kaashanaya ciidanka xoogga ah dalka ay duqeyn ka fuliyeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Mubaarak iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta koowaad waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaanka Mubaarak, gaar ahaan saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaas oo ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Dhimasho iyo dhaawac aan la xaqiijin tiradooda rasmiga ah ayaa la sheegay inay ka soo gaartay shabaabkii ku sugnaa saldhigyada la duqeeyey ee deegaanka Mubaarak. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ah dalka oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday saldhigga ah deegaanka Mubaarak lagu dilay ilaa 11 dagaalame. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in duqeyntii xalay loo geystay saldhigga deegaanka Mubaarak ay ku dhaawacmeen ilaa 37 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellada Hoose waxaa xalay ka dhacday duqeyn diyaaradeed, waxaana la sheegay in duqeyntaasi uu bartilmaameedkoodu ahaa qabuuro uu ka socday aaska dagaalamayaashii Al-Shabaab kaga dhintay weerarkii maalin ka hor ay ku qaadeen degmada Hawdhig leh ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha u hadashay milatariga Soomaaliya ma sheegin inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay duqeynta Janaale. Xiriiro aan la samaynay dadka shacabka ee ku nool deegaanada xalay la duqeeyey ee Mubaarak iyo Janaale waxay noo xaqiijiyeen in duqeymahaasi ay jiraan, balse waxay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan intay ka og yihiin khasaaraha ka dhashay. Kulamo looga arrinsanayo qodobadii ay beesha caalamka ka soo saareen doorashada Jubbaland ayaa weli waxay ka socdaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaas ay ka soconayaan kulamo goonigooni ah ee looga arrinsanayo qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland. Kulanka hore ayaa la sheegay inuu socdo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ka ay kaga jirayaan sida ay ka yeelayaan qodobada ka soo baxay beesha caalamka ee shalay Kismaayo tagay. Wararka ayaa intaa ku dalaya in Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ay isla qaateen in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Jubbaland iyo in dib loo furo isdiiwaangelinta musharixiinta doonaya inay qabtaan hoggaanka Jubbaland.
dhinaca kale shirar ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo odayaasha dhaqanka musharixiinta iyo xildhibaanada ay soo xuleen guddiga ay sameeyeen musharixiinta mucaaradka kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono sida ay u wajahayaan qodobada beesha caalamka ay ka soo saareen doorashada jubbaland iyo haddii wadahadal looga furo dhanka axmed madoobe caqabada ugu weyn ee kismaayo ka taagan ayaa ah sida laga yeelayo labada baarlamaan ee iska garab dhisan kuwa oo u baahan in si hoose loo xaliyo waxaana jirin ilaa iyo haatan wax hadalaha ay ka soo baxay dowladda federaalka ee soomaaliya ee ku aadan baarlamaanada la iska garab dhisay iyo labada guddi doorasho ee ka jira kismaayo inkastoo horey ay uga hadashay doorashada jubbaland sida ay u doonayso in loo qabto arrintan ayaa imaanaya xilli beesha caalamka ay ku taliyeen in loo horumariyo habraaca doorashada ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha jubbaland ay hoggaaminayaan ayna ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee jubbaland iyagoo sii wadi doona dadaalada ay ku doonayaan in lagu xaliyo arrimaha jubbaland wararka gobolka mudug haddii aan eegno dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaaray oo ka dhacay gobolka mudug liban cajiib xaaji ayaan warkan gaalkacyo inooga soo diray inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday laba kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maanta duhurkii uu shil gaari uu ka dhacay waddada isku xirta hoobyo iyo deegaan lagu magacaabo xero dhagaxle oo dhaca bariga gobolka mudug shilka gaariga ayaa la sheegayaa inuu sababay kadib markii wadaha gaariga uu xakameyn waayey taasi oo sababtay in gaariga uu waddada uu ka baxo islamarkaana ay ka dhalato khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca iyadoona dadkii ku dhaawacmay shilkaasi loo soo qaaday dhinaca magaalada gaalkacyo sida ay sheegeen dad goob joogayaal oo la hadlay raadiyaha kulmiye waddada uu shilku ka dhacay ayaa waxay tahay mid aad u burbursan oo marar badan ay ka dhaceen shilal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac deegaanka xeredhagaxley shil gaari ayaa ka dhacay deegaanka xeredhagaxley aye shilkaas ayaa waxaa ku dhintay hal ruux hal nin baa ku dhintay gabarna way ku dhaawacan waddada waa meel halisa wey dhowr jir ayaa baa ku gadoomiyey dhowr jir ayaa dad ku dhaawacmay waddada meeshaan deegaanka koonfurkiisa wuxuuagay wey buurburi waxaasi leedahay goolada badan bay leedahay hadda ayaan dhsal gaari baa ku gadoomay hal nin baa ku dhaawacmay marka waddadaas waxaan u baahannahay dadkaana dadka deegaanka xeredhagaxley in wax laga qabto maalin kasta marka hadda ayaan la joogtaa ku gadoomo dhaawac ee dhimasho badan bay keentay waddadaas gaariga waddada ayuu ka baxay xawli buu ku socday waddada yuu ka baxay meel dalcada ayuu ku yimid waddada cad iyo tafo marka dalcadiiba waddada ku soo celisay haddana wuu ka baxay ayuu gaariga sii gadoomo sii dhacay sii dhacay gaariga shilka galay ayaa la sheegayaa inuu ka yimid magaalada xeebta saaran ee hoobyo isagoona ku sii jeeday deegaanka xiri dhagaxle ee bariga gobolka mudug liban cajiib xaajiraad uu kulmay gaalkacyo halka warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda kulmiye ee muqdisho akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan kuuriyada waqooyi ayaa iska diiday wadahadallo dheeraad aha oo ay la gasho dhiggeeda kuuriyada koonfureed kuuriyada waqooyi ayaa sheegtay in go-aanka ay gaartay kadib markii kuuriyada waqooyi ficilo qaldan ay ku tilmaamtay dhoolatuskii ay sameysay kuuriyada koonfureed sidoo kale go-aanka kuuriyada waqooyi ayaa jawaab looga dhigay khudbad uu madaxweynaha kuuriyada koonfureed uu jeediyey khamiistii si kastaba ha ahaatee kuuriyada waqooyi ayaa gelinkii hore ee maanta tijaabisay laba gantaal sida ay sheegeen militariga kuuriyada koonfureed gantaalada ay kuuriyada waqooyi tijaabisay ayaana gaaraya ilaa iyo lix gantaal muddo ka yar bil ugu dambeyntiina dhegaystayaal mas-uuliyiinta jasiiradda greenland ayaa sheegay in jasiiradooda aysan iib ahayn kadib markii madaxweynaha mareykanka donald trump uu sheegay in uu jecel yahay in uu iibsado jasiiradda ugu weyn dunida madaxweyne trump ayaa sheegay in fikirka iibsashada greenland uu la falanqeeyey la taliyaal kasoo jeeda halkaasi laakiin dowladda greenland ayaa iska diiday fikirkaas iyagoona sheegay in ay u furan yihiin ganacsi balse aysan ahayn iib sidoo kale qorshaha trump waxaa ka hor yimi siyaasiyiin kasoo jeeda dalka denmark balse siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay hadalka trump in uu yahay mid kaftan ah oo aysan dhab ka noqon karin